waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan. gaar ahaan waxaan maalinta ciidda soonfureed awgeed aan halkan ugu hambalyeynayaa bahda saxaafadda oo dhan meel kastay joogaan caalamka. waxaan hambalyeynta alamida u dirayaa maamulka iyo shaqaalaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo radio Muqdisho. Si gaar waxaan ugu hambalyeynayaa saaxiibkay qaaliga agaasimaha telefishinka mudane Sharmaalka ee Sharmaalka, ciid wanaagsan ku-xigeenkaaga agaasimaha ku-xigeenka telefishinka ahna tafaftiraha guud ee qaranka ee TV-ga qaranka, Master Orange Ismaaciil. waxaan ku leeyahay saaxib, ciid wanaagsan. waxaan leeyahay sidoo kale kaafiye oo isagu ka mid ah tafaftirayaashii iyagana TV-ga ka shaqeynayay. waxaan leeyahay saaxib faaye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. waxaan hambalyeynta lamida u dirayaa qasimaha idaacadda radio Muqdisho, Cabdicaziis Africa. Africa is Africa. ciid wanaagsan saaxib. maantoo kale xalwowa gacan gashay, buskudwaa gacan galay. saaxib, waa ogahay waa loo baahan yahay sanadka hal mar in xalwada dhagaa laga tumo oo yacni si wanaagsan iyo loogu quuto. waxa weeye dhammaan wasaaradda warfaafinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. ha noqoto farsamiye qaaladeeda, ha noqoto sona, ha noqoto qaybta maxuu ahaa idaacadda radio Muqdisho wariyaasha, qaybta telefishinka, dhammaantood ee qaybta wargeysyadaba, waxaan leeyahay qaybta filimada Soomaaliyeed dhammaantood, waxaan leeyahay kuwada ciidna caafimaadsan. maxamed aweys mudiye, boqorka bartamaha Germany, aad baa amaasantiin. ciid wanaagsan.